waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Britain waxa uu booqasho ku joogaa Somaliland. Waxa uu ka warramayaa waxyaalaha kala duwan ee ku arkay Somaliland iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jirto wadamada gobolka. It is a country that is on the brink of success. It's gone through a very turbulent past and it's now put that behind it. And I believe there's great opportunities not only for the country but also for the region. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado Somaliland. Waa waddan gaaray guulo badan. Waa waddan imaanka maalgelintiisa ay ku soo hirinayso beesha caalamku. Waa waddan helay waxyaabo badan aanay helin wadamo badan oo ka mid ah dunida. Hase ahaatee, Somaliland waxa muddooyinkii u dambeeyay ka hanan qaaday dimuqraadiyadda. Waana waddan marba mar ka dambeysa ilihiisa dhaqaale ay kursi kacayaan. Dowladda dalka Britain waxay markaysa diyaar u tahay inay Somaliland ka caawiso arrimaha kala duwan. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV.